سابيان هذا دولد ما دكان ما دكانو لك حانتا لصادر ما لك صادر ما نغاني لك حانتا ورها نوغا كيران وامد كميدا هو الدوين كاوو استعمال كبادن اي مقدشو ما انتا واعيريري يا زحمد ما لك لمرا ملهان او دقا حيا لغو جري قيف كميدا وددا gara han wadada dhinac ee aadaa dhanka X control af gooye halka wadada dhagaxa looga jaray waa say biyano kaliya waxa banaan meel yar oo ay ka gudbi karto hal mooto bajaj gaari iska bada xitaa kuwa ambalaasta qofkii wax ka yar 10 daqiiqo ku tagi jiray halkii uu doonayay maanta waxa ay ku qaadanaysaa saacado dadka qaarkii ayaa ka degaya mootooyinka agtooda ayay maalayaan cimiladuna way kulushahay qaar kamid ah wadayaasha mootooyinka bajajta iyo dadka isticmaala wadada ayaa ka hadlay dhagxaanta la soo dhigay wadada iyaga oo dalbanaya in wadada oo horeba ciriirigeeda dib loogu qabey laga wareejiyo dhagxaanta la soo dhigay jidkan wax maro ay shacab amara bas inta illa afgooyo illa weydo waxa ka shacab la kiimaada ma aha dawladda degan sabiyan hada dawlad ma degan ma degano dagxaanta la soo diray meel laga soo diray ma naqaane dagxaanta warha nooga keenan xukuumadda deena maqleys wasiirka amniga ee wasiirka arrimaha gudaha raisul wasaaraha madaxweynaha war awl xamar weynaan ku tigi jirna 4 kun oo shilin akis kontrol aan ka soo raacno haddana xamar weyn iyo meesha $1 kuma deeqdo go'an baagaag lugu aan noogu si darteen kuleelna waa la jooga idinkana baruufiya ku socotiin ilaa subxaan idin leeyah ilaahay ka cabsada ilaahay inta ka baqdiin dhagaxaan oo nahor yaalo subax kasta ABL kii naga celiseen bajajidii asa oo rafaasan haye had nooyisiin marka aniga horta baa wareey miihi bajajleena miihi waxa waa shacabka magaalada muqdisho ka mid tahay oo magaalada isaga xamaalad saaga xafadeeda ka soo kacay waxaan soo gaaray suuq aan inta soo gaaran jamki ka bilaawi ilaa ay hadda waxa waa aan joogno waa lagu jiraa ilaahay waa nagu ogeeyay marka mana ogeyn anaga wadadan saaka in xiran iday saaka marka soo kacana dhagaxaantana arkay horta alxamdulillaah waxaan leeyahay umada meel kasta joogan ilaahay waxaan leeyahay culayska allah naga qaado mid kale waxaan leeyahay madaxda wadanka madaxdeena tihiin anaga idin door culayska hadda inta badan dadka lagu haya shacabkii waay idinka dawladdii tihiin waxa waa in kasta guri dheer iyo baawur iyo baruuf isaga socda dadka dhibaatooday oo silcay oo rafaaday waa umada masaakiinta marka waxaan leeyahay in ilaahay ka cabsataan oo dalka iyo dadka u naxariisataan ilaahay idinkaga baryana marka koowaad mid xigta umada meel kasta ay joogan shacabka ayagana waxa ka codsanayna wadanka madaxda iyo dawladda kaliyada malahan qof kasto islaam ah oo wadanka iska la ogodaniya wadanka xaq u kuleeyahay ayaga hadii kursi ay fariyaan oo qorigan ay wataan oo qorigi iyo kursi waxay ku qaban laayeen anaga wax ka weynaa wadana maxaa waay waa ina ilaahay markasta aan tuugnaa inuu ilaahay culayska naga qaado degana haynaa madina macluumaad degana aan faanti hadda awl iyo hadda farqi weynaa u dhaxeeyo awl marka guriga ugu yaraan marka deganta madina ama tawkeedo ka soo baxdo baawurka maasha allah markii qiyaasta ugu fiican shan daqiiqo waxa dhameyn ku iimaana ilaa sabiyano qof kastana uu dareemi kara laakiin hadda waxa ka soo baxay gurigaaga marka laba saac ka soo baxdo laba saac ay bara sabiyano iimaane ka warran qofkii ka iimaada marka ceelasha oo u socdo bakaaro ama u socdo xamar weyne xilaa iyo meeqsaqi ku tagi kara tarabuunkii waa aragtay jam saaka sidaan weligii hantaan ma arkeen ba saaka yaan ku dhah ilaa hadda meeq saac way 7 saac waxa la jiro marka waa jam waa lugooyo waa silac waa rafaad ujeedna barada wadada way xarantahay jaama ka jira ma fahanta waxaan waxa way in shacabka in macnaa saan loo galo ma fiicna waayo shacabka dawladda iga doortay sidii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wasiirada inta waxaan ka codsan lahayn maadaama shacabka iga idin doorteen xayraada laga qaado waayo shacabku dhibaatisan yahay xilli kuwa lagu jiraa wadada nacsa laga xidhnaa nooc walba laga soo xiray dhagacanta meesha laga qaada shacabka xornimo la siilaha shacabku ma la cabirna waa maya shacabkaas waa dhibaatisan 5,000 oo bashaasha meesha saaran magaaladuna jidid male waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha laga qaado waxa meeshan saaran wax hadda loo xiray wadada ma naqaan sababtoo ah maanta wax noolama sheegin wadada waa la xiray digniin loona bixin wadada oo la xiray oo macnaha oo jaam isla cadad maama alab u soo qaaday caaga u soo qaaday caana doonaneysay sababtoo ah caagti inaan u qaado oo isgooska u geeyay taati uu sabab ugu noqoto oo hadda u qaadmo tan waxay tahay xag ma dhawaad meel aan weyn talaa wax laga bixi karo male u jeedaa waa dadka si ajab yihiin wax madaxa maraya meesha ma jiro ama madaxweyne mari mooyo sababta wax loo xir ma fahmi karno qaabka loo xir aniga macnaha saako ma soo marin hadda ii koobay laakiin meesha meel mari karo ma waa meesha mooto silac ku marayso intaana kuna mooto oo marayso hal mooto meel silac ku marayso waa dareemi kartaa xaaladda meesha ka jirto
wadadan ayaa waxa isticmaalaha dadka isaga kala goosha galbeedka Muqdisho iyo qaybaha kale ee caasimada. Sidoo kale dadka u safra gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan degmada Afgooye ayaa iyana isticmaala, waana mid muhiim u ah socodka gaadiidka qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV ka Shabeelle, Muqdisho.